daawanaysaa waxaanu jecelnay baljaanis inaan idiisii nadadkiina halkan naga daawanaya telefoonka maxaad ku dari lahayd sideen u noqon lahayd haddaba arrintaasi way soo go'day oosha waxaa taallaa fadlan sidii aad waxu soo bixin lahayd waa taamkii ficilka la rabay action iyo hadal iyo ninkii gabadha ku sameeyey maxaa loo qaban waaya halkuu joogaa manoli maxaa dad loogu raadin waaya waa qabiilkee kaynu halkaa u joognaa haba yaraatee caawa maaha inantaas sidii dhakhtar loogu keeni lahaa dibadda ee wax loo bixin lahaa bay halkan fadhiyaan haddaba amran waxaan jecelay bal inaan ku sii weydiiyo sidaa dadkan uga dalbaysa ama nambarka halkaa lagu soo qoray inay fariid idin reebaan ood jecesha inaad wax ku ururisaan waxaan rabnaa intiin soo wacaan oo fariin noo reebaan hadba sida nala saacidin karaan however they can help us or not but the main focus is we're students ourselves and we're putting time aside for this you know so in terms of to help this girl you know she's a total stranger and we don't know whether we don't even know her so we just want our time and as well intii awoodina way qiso een sidee baad jeceshay arrintan inaad aada wax uga sii qabataan dadku waa adagii king county meelo fog baa la kala degayay dad baa kent ka daawanaya meelo aada fog federal way waxaa laga yaabaa dad caawa diyaara halkaan lacag geeyaalay inuu meeshay naga daawanaya arrintan aada uga xumaada marka janiskaas hadduu wiik kala sii fuulo ama laba wiik sii fuulo waxaa laga yaabaa xiisiiyo hadalkii faysal aynu la hadlayna wixii inuu dib u yaro noqdo sawirkii noqdo sawir aynu mar walba daawano sidii movie oo kalea marka janiskaas aynu uga faa'idaysanayn ku nidhaa fadlan nambarka halkaasu ku qoray marka fariin inay ka tagaan marka maxaad u sheegay walaahi waxaan rajaynayaa inaysa dadka maxaa layihahdaa oo aysan waqtiga intuu maro aysan maxaa layihahdaa inay ka faa'idaystaan aan jeclaan lahaa laakiin inay isbuuca dambe aysa dhihin camal waxaan waa dhacaan waxyaaba ugu horreeya dadka ay dhahaan markii waxaanoo kale arkaan waxaawaaye waxaanoo kale waa dhacaan maalin walba qofaa dhintay maalin walba tanaa dhacda maalin walba kaasaa dhacda laakiin haddii maalin walba qof walba uu taas dhaho meel aan wax ka bilaabayna ma laha marka meeshii aa wax ku aragtid inaa wax ka qaban kartid inaa wax ka qabatid waa hadda waxaan dadkan badanaa waxaan siinaynaa janisyaal qof walba wuxuu haystaa janis oo uu ku saacideeyay gabadhaan oo wax ugu qabto marka waxaan jeclaan lahayn telefoonka meeshaas lagu soo qoray in aad na soo wacdaan insha allah oo aa fariin noo reebtaan waa waa arrin aad u fiican waxaan kale odhan lahaa fadlan qof qof keliya inaad soo wacdaan maaha haddii apartmentiga aad degantay aad keligaa caawa naga daawatay inaad u tagto neighborka u sheegta ama dadkaad uxisutiin wixii awooddaada aad horeylaha uga qaado ood sugaysaan oo iyadoo diyaarsan xitaa aad la soo hadashaan runtii qof walba shaqada meel buu ka hayaa maaha un inaad tidhaahdaan telefoonka qoladii way iga qaban weyda ama waan heli waayey nasiibkooda meeshay tegin telefoonka haddaad internetka gasho faysal waad la xidhiiri kartaan akoonay leeyihin xawlaadaa lacag loogaya qaabab kale loo ururiya laakiin arrinta waxaa nagu kaliftay arrinta jaamacadda inay faraha ku dhigaan waxay dhahdeen wixii ururay go-aan baan ka gaarin dhakhtarka halkii la geyn lahay waxqabadkeedii inay ku xisaabtamaan laakiin qofba hadduu konton soddon afartan meel ka diro runtii way fiicantay bay yidhahdeen laakiin waxqabadkeedii waxoogaa waxaad moodaa inuu baarbaarayo marka haddaan kuusoo noqdo mar kale hane bal sidaa dadka ula hadlayd ujeedada u weyn inu halkan u fadhina waxa weyn aad region inu ku samayno sidaa dadka ula hadlilayd ama caawa halkeena fadhiya ee aadka uga xumaaday ay doonay inay wax caawiyaan fadlan bal wixii tala iyo tusaalaasi so anu waxaan rabaa inay dadku ogaadaan in waxani wax aadi aad u important yahay oo dadkoo dhamma inay arkaan u baahan yihiin ilaa waqtigiis siduu yidhi imika mustafe waqtiga waxa waqtigii isku dubnimaanteena waa maanta ma sugi karno mar walba ma odhan karno wixiin wuu dhacaa berri buu dhacay shalay wuu dhacay soo maxaan ma sugi karo ma sugi karna marka ina weliba rajeeya aabba aan lahayn cid aan lahayn nabarka u weyne u faysal inoo sheegayna meel bay isku bogsatay haddii la heli laha cadkan isku qabsaday ama qof yaroo dhakhtar ama meel la geyn laha runtii sidan maanta way dhaamilay marka sawirka aynu arkayna aad buuga naxdin badan yahay qof baa la dilaa waan ogaan karnaa hadduu dililaa waa la aasila allah naxariistaa la odhan lahaa speaking of Somali today but what I want to say is that it doesn't matter what she is where she's from or who the guy is like everybody else is saying if you're going to call about and wonder who the guy is or what he did and why he did it you might as well say I'm going to donate $5 or $10 to this woman and help her get the recovery that she needs that she desperately needs instead of worrying about like little things that don't matter that will not change her situation in even hita maanta markay ogaato intaas soo umado soomaaliya oo islaama u socda laftigeeda ama sawirkii la soo geliya siduu faysal noo sheegay 100,000 bay sare u dhaafeen buu yihi dadka websaydyada galay marka lagu dhaha intaasoo qof baa doonay inay ku caawiyaan runtii iyada lafdigeedu waan garan karnaa waxa la lahaa waa rajay walaal ma laha hooye ma laha maanta soomaali weyn oo dhan bay leedahay marka soomaali weyn hadda inay ficil ku dartaan loo qaatay dhakhtarkeedii la raaciyo maxay sidee kula sii teed arrintaa usii raacinaysaa salma so walaal sidaa dhahda la waay soomaali nima iska daaya gabarta muslim bay tahay muslim baa nahnaa inaa xasuusana waaye in
مسلم صدا كونها إن أس عاونوا عن قرآن كان قرآن تاعي قبرتان وحنا كدا عاينا أس دهنا ما قف بو كدا عا you know مسدد كلا عاونيا مسدد كان عاونيا أس أنا كم إن عاونوا ما مسقفة أشقينا وحاس من جرتو أنا كده إن أسكو أمانة وعي إن عاونا قبرتان إن رادا بل أن دبكو جس علي وانش على إنتي نبعد كين ندد كان الله الله إن هلك نو عاون نقد عاونيا فهمتي نمبر بينه هلك أكو قرنيني مسج دين ريبان way weyntii lacagaha la sugeeyaa qof walba awoodiisu bixin karaya marka chaaniska sida ugu dhib yar ma dadka ururiye baad leedahay sidaan sheegay sidee waxaynu ku urun karnaa sidee dadku way soo yimaadaan waa tiri horaad iga saadashay marka halka joogtay waxa tiri qof kasta ku dhici karta aniga ku dhici karta walaashiga ku dhici karta qofkeena daawanayna intiisa walaashi haaskiisa everybody way ku dhici karta marka chaaniski maadaama aad soo baxdeen oo dhalinyartiin jaamacad baad wada dhigataan busy baad tiin qaarkiin part time bay shaqeeyaan way adagtay intayn leg ba tacashin awooda inaad gelisaan wad wadaan waqti horta waa wax muhiim oo gelin kartid arrintan marka waxaan oran lahaana anu hadda maanta awood badan lahaynoon malaha boqol ama laba boqol baan bixin karaynoon bixin karaynoon maxaa dhahaa $10 haddii noqoto ama $5 familigaygaan isku soo keenayoon isku oran hadaba ana $5 baa maanta iga soo baxayse hooyaadna $10 ku dar anana qofkan ku dar familigu ba haduu boqol isku geeyo maanta lix caruuraad leedahay malaha shan midba bixin karo hadaan intaa isku keeno wallaahi intii gabadha caawinaysaan aad ogeyn intay isku badnaanayso soo hadduu qof wad badal jaarka u sheego yidhaahdo bal haddaad familigadan boqol isku keeni karo inaa soomaali badan oo magaaladan ku nool baa jirta saan ku caawin nahayna maantan ka arin keenayna soo ha kowlwan waxay tahay $5 anu pepsi maan ku iibsadaa ama de mcdonalds iyo waxaanan bilaashan ku iibsadaa sababa soomaaliya walaashii isaan ku caawin lahaa haday tahay aan ku caawin karayo please waan caawin karaa soo qof walba waxaan rabnaa inay saayo kale ka fikir keena inay gabadha ku caawiyaan nambarka qisan mar kale waxaan jeclay inaad noogu celiso dadka u sharaxdaan inay voice codkooda meesha ku duubaan weeyaan fadlan nambarka halkaa ku qoranay hadhow ma saxmi doono waan jecelnay websitekayga inaanu soo gelino information laakiin waxaa laga yaaba dadka qaar inaanay aqoon u lahayn sida websiteka loo galo marka fadlan iminka meesha ku qoro oo meel ku qor oo xitaa even dadka neighborka u qaybi ama qofka aad garanayso fadlan qisadii nooca ah halkaasa ku qorantay dhe nambarku halkaasi ku qoran waa 4257107473 fadlan nambarka qor meel dheg haddii aanad awoodin cabdikariin aniga xabeeb ama som t v intaba waad soo geli kartaan laakiin dadka qaar aqoon uma laha amran mar kale aan kuu soo celiyo adiga sidaynu ka hadalnay aad ba uga hadashay arrinta uga dirsa waxay tiri familigayga haddaan $5 anu isxisaabiyo ama $10 oon 16 qof intaan oon mishan $10 ka qaada number bay noqonaysaa apartmentyada qaar waxaynu ognay 34 guri inay ku nool yihiin waxaa laga yaabaaba takwiila soomaalida ku nool oo keliya inay ka fargareyn karta laakiin maasha allah king county baynu caawa la hadlayna marka arrintaa maxaad ku sii dari lahayd sida amran adigana aad u leeday dadka usii ururiya insha allah wadan aan ku noolnahay or like hadda biyaha everything is going smooth you know so as being apart from Kenya where medical healthcare is not as good as here and as us being fortunate going in education higher education and all that stuff runtu maanta ma lahnin you know so it should be an obligation to actually invest in this and this shouldn't be something that you help one person this is actually a start to a bigger foundation And I feel like as a Somalian person, and as a like as a woman, it affects me more because I know certain things like this are happening, and this might only be the only thing that's on TV, and there might be other hidden violence going on within Somalia and within Kenya, you know. Well, so yeah. as a university student, as a woman, you know, as a qof or a daughter, a sister, I think this should be something that we should look forward into it and helping this person more than. adiga wali ku haysta haddaan kugu soo celiyo amran jaamacadda arday intee leeg baad ku jirtaan number intee leeg weeyaan soomaalida ku jirtaa sii kordhaya sanadba sanadka ka dambaysa especially small gabdhaha ugu badan masha allah I think maybe almost 150 masha allah ayaa ku jira jaamacadda iyo marka dadka halkan waxaanu jecelnahay haddayna communityga soomaalina wax lagu faanaa jira 150 jaamiciina hadday noo soo baxaan soomaaliya waxaynu ogeyn 2-3 qof baa qabiil dhan u socon jiray waa jaamicigii reebel baa loodhan jiray nasiib daraya qofka PhD holder haystana waxaa loodhan jiray waa ninkii reebel ama waa pilotkii reebel nasiib daraya maanta aqoonka weyn baynu hadlaynaa